جاليدا الصومالية كودا قندلقا كونفور أفريكا مغالادا جوهانسبيرغ أيا سيكول الأوغاها اللي قارحي حالي كدا عاي مغالادا مقدشو إعاسي مدى دلقا الصومالية. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وحن كتعسية دينا يا مسيبة دي شلي أو جمعة كدا عدي حبت الليدو مداس أو أه أيان درقات وين إن دل كيني هويو دل نيرا ديني هاوين كيني ودياشيني عقاشيني أي مالين والبقول إذان سمعنا درقة وحن عمبارين وين وجيدين إياه إنتي فالكاس وحوشن مدى كدن بيسي وفعل كاس أرحان درقة ومدينة كلا كعدي وحن ربائنا دولد صوماليا باق ودرو باقاسو أه إن جل جلع كودة أه إيو أسحان فالكودة أه إي سيدان إي كود عدو ومدى الصومالي دو حنقو باقيا إني دولة الصومالي الله شغيسو دولة دونا أي وحان نغسو أفجرتو با وحي ماشاس كدعي وان عمبارين إن دانا قرب جوك تصوماليات وح أدلوغ في عني هاي اللوغان وناكسين هاي هيد إن أمد السلام سيدا سلولا دقمو إنا الله وإنا إليه راجعون إنا الله وإنا إليه راجعون وحو تعسيني نادمان أمد الصوماليات قارحان qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhalinyaradii sida xaq darrada ah xal loo wax soo qay xeebta liido waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala intii dhimanta samari iimaanka la naga siiyo een inta dhaawacana si degdeg ah allah nu caafiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ma inta tacsiiti iraan yala ku diray shacabka soomaaliyeed meelol bi iroogan falkii xalay ku dhii oo argagax lahay soomaali meelol bi iroogti argagax gali iyo eedun ku xunna hadii una aan shacabka ka dhaqan jaaliyada Soomaaliyeed ee Ilaahay waa inay raajicoon waxaan halkan ugu tacsiinayaa Soomaali weyn meel walba dal iyo dibadda ay joogan waxaan ka tacsiinayaa walaalaha xalay qaraxa ku dhintay inuu Ilaahay u naxariisto intii dhaawac ku noqotay inuu Ilaahay u bogdhayo ee qaraxii xalay ka dhacay liido waa arin aad u fool xun leh ee wadankeena in badan ku soo laabtay ee waxaan u tacsiinayaa waalidkii walaalihii dhamaan ummada Soomaaliyeed oo dhamaan walba ay joogan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'da wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma falnasbir wa nahtasib dhamaan muslimiinta milkasi oo roogan way ba ta'si indiraan daki oo muslimiinta haayan oo ka dhimka baabaanka geeriyoodan magaalada Muqdisho qaraxay ka dhiyaay may balina anti dhimati ilaahay naxariisa إن الله وإن الراجعون وعو تعسير إن دتك ماشي كل إنتي آدي هذا عن قرناي مركا المسيب هذا إن إلهي وعن كبرينا إنه بدأ ومد إلهي دين عودا فيه مركا مالين واللي بنا دبتاس دبكدرنا دعو مركا وحل يابل دولة الصومالي وعن قديقا يا تد كان حلال الدجن أو مرول بمركو قرح دي عربو أو كهذلو أو ده قرح بعد عي رير من دتك هذا إني عشتان haddii ugu may macnaa hay'ada amniga may u sheegan oo meesha wax soo meesheegan markii intay wax dhicin ay sheegayaan markii wax dhacaana wax dabagalay iyo dadkaas wax sheegay amraadiya laga hadlay ama media ama qof kale in wax la rabaa in la weydiyo dhanka kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika ambassador Maxamed Sheikh Isaaq ayaa cambaareeyay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ku bilaabay sidatan erayo aan ku cabbiro ma aqaano laakiin waxaan leeyahay ilaah u naxariiso intii ku dhimatay xasuuqii xalay ka dhacay xeebta liido intii ku dhaawacantayna ilaah ha caafiyo shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayna inay hub ka qaataan oo ay arxaan laawayaasha xasuuqa geysta maalin walbo iska celiyaan ilaan mar walbo way dhiman lahaayeen si sharaf leh ha ku dhintaan dowlad doodan ha garab istaagaan Cabdirashiid Xuseen Karaash raadiyaha iyo TV ga Shabeelle magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah